سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور، صابرا في العلم صبرا حتى سموه صبور، يخرج العلم بفأل مثل ريح. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. هلا صومالي تي في، سبسكرايب بليز. الكو حيالتي سيدة مروذي جوكالة أنيقو أردى يا قولك كسو عرّي سابتو أهدبان أنا حوالا وحا أركمرو ما يسمكرو أنيقو كاليقيا أركي أرنتان سابتو أسحابتي إذا دمان قرقوي كمقنا نحيلتا إن لعوني أسحابي لايك قسارة وانكو ما يسنتين داوشادينا جمعة وناكسان الدوائل السلام أول aniga markii hore wax walba waa haystay laakiin hal maalina wax walba iga baabeen adigana waxa ku sheegay arintan oo kale inay san ku qabsanayna iska ilaalisid hadaba haaskayga familka la joogay maalin qurux badan ahayd stoofka cunto ku karsanayay banaanka waxa ka dareemay dad qeylina waa soo baxa markaa abaar kadib aan soo jeestay guriga hola stoofkiya qarxa umaleena guriga dhan daba qabsadabo waawar niyood umadan qeylinaysa la arkayna maxaa waay hadda maxaa sameeyay gurigan oo iga gubtay intee aadaa talo waraa idinka miya waxa qeylinaysan wax idan dhala cunay maan dhacyaaliyo aniga aad baan u naxay sababtoo ah gurigayga aad buu u hulcay sidoo kale familkayga meesha inay ku baabeena u maleena haaskayga caruurteyda idin aaway anigoo ka qeylinay aa waxaa maqlay qeyladooda anigana waa ku caburay meesha ilaan meel dab ka kacwaa taqaaniina bis abaar kadib dhaawaca isoo gaaray waxaa igu soo dhacay cusbitaal layla orday waaware niyo maxaa sameeya hal saac kadib madaxa dhana iga buusmay madaxa xataa qaliina ka geli gaaray oo si xun baa la isoo weeray anigana waa yaabanaa sababtoo ah dhakhtarkan waa ka shakisanaa wuxuu yiri familkaada waa ka xumahay way dhinteen adiga unbaa ka badbaada anna waxaa isiri familkayga anaa u sababaa inay dhintaan sababtoo stoofkaas asagoo daaran anaa kasoo orday hadda maxaa sameeya caruurteydii xaaskaygii dhammaan way iga baabeen maalin wanaagsan asxaabee laygana noo saara mahadsanid.